بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح ونيك سنجي سيال ملو البوا جوكتان وحنا كسر دواتن وركي صباح نمو شبكة دا حليف ميديا جروب وصباح نمو خميسة تارغل يكو بيغان تافل واتنك اكتوبر لباكن سقالي طبان قد بدا حساب دين اد مغلد دونتان نجي سيال وحا قيب كان نقون ايا مدحوين فرماجو كلان جار هلقا تي ديجي سروشكا بلادا مير بوتين حليبان ودا وعي قدوميها ورشيغ او جيريو دي اسيدو كلا واحد مغلد دونتان كلا مالغو كلا تاجيري يقودي دولة ديها لسونا ودو سمريم socday sidoo kale sheekh shaakir oo la kulmay gudigii doorashada oo markaasii magacaabay qodobada kale aad maqli doontaan waxa qayb ka noqonaya Soomaaliland oo sabab yaab leh uga digtay in deynta laga cafiyo Soomaaliya sidoo kale waxaad maqli doontaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo asxaabta qaar kood oo markaasii madaxtooyada ku eedeeyay inay gudaha gashatay golaha shacabka iyo gudiga doorashada qodobadaas iyo qodob kale oo qayb ka yihiin Trump oo amray in cunqabateynta laga qaado Turkiga ayaad maqli doontaan dhageysteleyntayna hawada ku wada jirno markii hore ay u diyaar garoobay iyagoo faafasan وهاجاك ديجيسيال marka la isku soo laabasho wanaagsan aynu ku bilowne qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira iyo siyaasiinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya iyo madaxtooyadu ay gudaha gashadeen gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka gudiyada golaha shacabka iyo gudaha xilbanaadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya gudiyadan iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan ku shaqeeya gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaana la sheegay in aad u adkaatay la kulankooda iyo warbixinada laga heli karo xafiisyadooda dhammaantoodu waxay u muuqataa in gudaha la gashaday loona yeerin doono sida ay shaqada u qabanayaan mana jirto qof ama xisbi la kulmi kara ayuu yiri Dr. Ahmed Nuur Xasan Daud oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho golaha shacabku waa hay'adda ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliya haddase waxa ay ku jiraan gacanta xukuumadda wax aan loo yeerina kama hadlana ayuu hadalkiisa sii raaciyay Dr. Ahmed Nuur hore qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira ayaa sheegay inaysan awood u lahayn inay kulmaan gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka halka sidoo kale uu gudigu sheegay inaysan haysan xafiis ay markaasii ku shaqeeyaan ayna adag tahay in loogu yimaado xaruntooda magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug xalay waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo lagu kala taageeray gudiyada doorashada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ururka ahlu sunna ay ku dhawaaqeen dadka ku nool magaalada ayaa laba qaybood noqday qayb taageersan gudiga doorashada galmudug iyo kuwa taageersan gudiga ay magacowdeen ururka ahlu sunna dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii shacabka magaalada ay u taageeri lahaayeen gudiga doorashada maamulka galmudug ay magacowday sidoo kale ururka ahlu sunna ayaa dhankooda doonaya inay taageero u helaan gudiga farsamo iyo doorashooyinka maamulka galmudug oo ayagu dhankooda ay ku dhawaaqeen xaaladda galmudug ayaa hadda taagan meel adag waxaana labada dhinac ay isku dul wadaan laba gudi oo sababi kara in galmudug ay yeelato laba madaxweyne iyo laba baarlamaan dhanka kale madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug Sheikh Maxamed Shaakir ayaa xafiiskiisa magaalada dhuusamareeb kula kulmay gudigii oo magacaabay gudigan oo ka kooban sagaal xubnood ayo Sheikh Shaakir u magacaabay ka shaqeynta arrimaha doorashada iyo xalinta khilaafaadka galmudug Sheikh Shaakir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in gudigan uu magacaabay laga suleeyay heshiiska ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka ahlu sunna wal jamaaca sidoo kale madaxa xukuumadda galmudug ayaa gudigan faray inay markaasii ka shaqeeyaan howlihii loo xilsaaray isla markaana ay shaqada u gutaan si wanaagsan loogana baahan yahay inay soo xulaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug isagoo sii hadlayay Sheikh Shaakir ayaa waxa uu markaasii tilmaamay in dowladda federaalku ay ka baaday heshiisyadii kal hore ee markaasii la gashay ahlu sunna wal jamaaca dhinaca kale magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug ayaa waxaa ku sugan gudiga farsamada maamul dhisida galmudug ay magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwaasi oo xalay la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan iyagoo markaasi maalmaha soo socda halkaasi ka bilaabi doona howlaha doorashada galmudug si kastaba qaar ka mid a gudigii uu magacaabay madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Shaakir ayaa markaasi ku dhawaaqay inay xilkaasi iska casileen iyagoo sababta ku sheegay in aanay wada tashi lagala samayn magacaabistaasi weli waxaynu ku guda jirnaa dhegeystayaal warkii subaxnimo ee madaxweyne inaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madana maxamed abdullahi farmaajo oo ku sugan dalka ruushka kana qayb galaya shirka iskaashiga ruushka iyo afrika ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalka ruushka vladimir putin
kulankan ayaa labada madaxweyne ay uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan dhinaca maalgashiga iyo fursadaha maalgashi oo ay haysato xilligan Soomaaliya. Waxaan madaxweyne Vladimir Putin dowladda iyo shacabka Ruushka uga mahadcelinayaa soo dhaweynta diiran iyo martisoorka wanaagsan ay noo fidiyeen, anigoo bogaadinaya sida heerka sare ee markaasi u soo qabanqaabiyeen madasha Soji, ayuu yiri madaxweyne farmaajo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa sheegay inuu bogaadinayo madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana uu taageero dhinac walba leh oo u ballan qaaday Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Ruushka uuna ka qayb galaya shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika, waxa uu kulamo duceedyo kale uu la qaadan doonaa madaxda Afrikaanka ee markaasi ka qayb galaya shirkaasi. Xukuumadda Soomaaliland ee hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadashay dhinacfinta Soomaaliya, isla markaana beesha caalamka ugu baaqday inaanay deynta laga cafin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalku ay dhaqaale badan u heli doonto haddii laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, taas oo uu ku tilmaamay mid halis ku ah maamul goboleedyada dalka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka dhawaajiyay arrimahaasi, isagoona cod dheer ku sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweyne Farmaajo aan wax hub ah markaasi loo gacangelin. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii dowladda Farmaajo loo gacangeliyo hubkaasi inay halis weyn oo amni u horseedi karaan Soomaaliland iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waxaana uu yiri, waxaan markaasi ogsoonahay in baryahaanba dowladda Farmaajo ee filla Soomaaliya fadhida ay isku dayeysay in hub la siiyo, oo weliba ay weydiisatay dalalka Eritrea iyo sidoo kale Turkiga, horena ay markaasi u soo siiyeen dalal aan markaasi halkan magacyadooda ka sheegaynin. IGAD iyo dalalka Afrikaba ha ogaadaan in hubka markaasi mamnuuc ka yahay Soomaaliya, ha ogsoonaadaan hubkaasi haddii loo soo daayo in Soomaaliland iyo Geeska Afrikaba uu hubkaasi khatar ku yahay iyo dhibaato aan loo joogin. Waxaana leeyahay adduun weynaha ha ka digtoonaadaan haddii ay isaga iyo dowladdiisa u sii daayaan annaga markaasi haynoo sii daayaan. Waxa uu intaasi ku sii daray wasiirka warfaafinta Soomaaliland, waxa kale oo dowladda Villa Soomaaliya isku dayeysa oo ayna markaasi ogeyn ayaamahanba inuu la meereysanayay adduunka, hana laga saamaxo deyntii adeerkii galay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ee ayn markaasi inagu xilligaasi ka midka ahayn, waxaan leeyahay haddii deyntaasi laga saamaxo, marka laga saamaxo waxa uu isku dayayaa inuu adduunka dhaqaale ku weydiisto oo uu markaasi deyn ku qaato, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey wasiirka warfaafinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye. Waa tahay dhegeystayaal markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shalay ku dhawaaqay in Mareykanka uu qaadayo dhammaan cunaqabateynadii uu horey u saaray dalka Turkiga. Trump oo shir jiraad ku qabtay aqalka cad ayaa go'aankan sabab uga dhigay, isla markaana ammaanay xabad joojinta ka dhaqan gashay xuduudda Siiriya iyo Turkiga. Dowladda Turkigu waxay maamulkayga u sheegtay inay joojinayso dagaalkii iyo howlgalkii waqooyiga Siiriya, isla markaana ay xabad joojinta ka dhigayso mid joogto ah, ayuu yiri Trump. Sidaasi darteed waxaan ku amray xogayahayga maaliyadda inuu qaado dhammaan cunaqabateynadii Turkiga lagu soo urgay 14 Oktoobar ee jawaabto ah howlgalka Turkiga ee ka dhanka kurdiyiinta waqooyiga bari ee Siiriya, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Hadalka Trump ayaa yimid kadib markii madaxweynayaasha Turkiga iyo Raashiya ay talaadadii magaalada Soji ku gaareen heshiis fududeynaya in ciidamada kooxda YPG ee kurdishka laga saaro aagga ay dalbatay Turkiga ee ku tirsan xuduudda labada dal. Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii subaxnimo. Aad kula socoteen shabakada Xilif Media Group. Warka waxaan la socodsiinayaa anigoo ah Mahad Rukan iyo Yusuf dhinaca farsamada isku dibriidka, waa Mahad Bashiir Xilif. Intana warka waxaan ku kulmi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.